anigoo caado qabo ayuu ikuubsaday ninkayga habeenka aqalgalka anigoo caado qaba ayuu ikuubsaday ninkayga habeenka ugu horeysay aqalgalka anigu waa yaabay adigu ma yaab intaa markaan dhashay anigu xilligaas waxay tiri dhiigga caadada iin joogtay diyaar ma u ahayn inaan habeenkaasi la jiifto ninka waa gabar muslimada ilaahaaba ka mannacay ilaahee ayaaba ka mannacay in gabar caado qabto lala jiifto sow laakiin waxay u adeegsanaysaa ereygan marmarsiyood okay ninka uu ku kufsaday gabare sana ninka uu ku kufsaday habeenka ugu horeysa adigoo dhiigga caadada ku joog maalinta labaad maxaad ula joogtay maxaad ugu tagi weysay maxaad reerkaa ugu sheegi weysay waa lagii kufsaday u dhiibi weysay maxaad ku soo beegay inaad dhaahdo xilligaa ayaa ninkayga anigoo caado qabay kufsado maxaa ku soo beegay haddaba gabadhaada iyadoo raalli ahayn haddii aad u tagto xarig baa tahay waxaana lagugu cinqaabayaa cinqaab u dhiganta qof kufsaday gabar kale asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu mudanayaashii marwooyinka marti sharafka maamuuska leh waqtigii waa yuu idin wacnaado halkaad taana igala socotaan waa saxaab janal saacaddu qof weliba waa intay tahay sosoruuna waa niga u diyargarow muuqaal cusub muuqaalkeennan kale waxa uu ku saabsan yahay cadabay cajiib goortaad cimi dheer gaartay oo cibaarooyin la yaab cajiibun baad aragtaa habeenka aqalgalkayga anoo caado qabo ayuu ikuubsaday ninkayga subxaanaka yaa cadiim oo habeenka aqalgalka waxaaba loogu talagalay shaqooyin badan inay dhacaane muxuu ku kufsaday ninkaaga maxaase sababay inuu ku kufsado maxaa keeni karo xilligaanse maxaa ku soo beegay oo lagu furay oo aad qaadatay dallaaqadaada inaad ku soo beegto sheekooyinkaas iyo kuwo kaloo aad uxiisa badan ayaad muuqaalkan ku daawan doontaan insha allah arrimahanoo idinle waxay noqdeen mid saameyn ku leh mujtamaca muslimiinta caalamka meel walba oo ay dunida ka joogaan waxaan u baahinayaa si looga digtoonaado u diyaar garoob iyadoo dhammaystiran sida hordhac muuqaalka baan idinkugu sheegay daawadayaal baraha bulshada waxa qabsaday hadalhaynta ku aadan magacyadan ah safa iyo sana oo ah magacyo soo gaabina oo waxaa loo yaqaana ramsi laakiin aanan ahayn magacyada saxda ah ulajeedka loo soo gaabinaya ahayd si loo qariyo shacabka qaadista qofka rasmiga ay tahay maadaama waddankeeda si wanaagsan ama waddamada ay ka soo jeedaan si wanaagsan looga garanayo waxa ah maqaalkan oo dhanka carabta si aada loogu daawacay lagu soo qoray anigoo caado qabo ayuu ikuubsaday ninkayga habeenka aqalgalka anigoo caado qaba ayuu ikuubsaday ninkayga habeenka ugu horeysay aqalgalka anigu waa yaabay adigu ma yaabto intaa markaan dhashay bal gabadhan waxay ku hadlayso fiiri waxay leedahay waxaan qabay dhiigga caadada ama xaydka habeenka ugu horreeyay aqalgalkayga ayuuna ahaa ninkayga ayaa ii kufsaday waxaa ka soo wareegtay markii loo fiiriyo dhowr iyo toban sano haddir ayay ku dhiiratay inay sheegto ay soo bandhigtay danta ay ka leedahay in waan ku haya waan kusoo gudbinaya balse qisada aan ku bilaabo waxaa jirta laba gabdhood oo baraha bulshada caalamka aad u qabsaday soomaalidana qaybaha internationalka sida b b c da iyo v o e da ay baahinayeen oo magacyadooda lagu soo gaabiyay safa iyo sana waxa ay haddeer saddex iyo toban sano iyo shan iyo toban sano muddo aad u fara badan kadib ay soo bandhigeen waxa ay ugu yaqaanaan galmoodka sharci darrada ee lamaanaha ama kufsiga labaanaha waxa ay ula jeedaan nin iyo naag isqabo ayaa iskufsanaya ama midkood uu midka kale kufsanaya haddeer ayay soo bandhigtay xilligaa wixii ku dhacay haddaba maxaa dhacay waxaa dhacay gabadhan waa la guursaday waddamadan carabta ayay joogtaa khaasatan waxay dadka u badiyeen masar oo warbixinada ugu badan ay ka soo baxday gabadha markii familkeeda ay ninkan siiyeen habeenkii aqalgalkeeda ayay waxay tiri anigoo dhiigga caadada qabo ayuu ikufsaday ninkayga habeenka ugu horreeyay aqalgalka su-aalo badan oo commentiga loogu diray ayaa jira oo ahaa haddii adigu aad diyaar u ahayd guurka uu kuku xeystay oo guriga aad u aaday hadda gurigii maxaad ka doontay haddaadan rabin in ninkaasi aad la jiifato caadada waa marmarsiyoodka labaad ka soo tag
inta dumar kale ee hadashay dhamaantooda waxay sheeganayaan in habeenka aqal galkooda la kufsaday qofka kufsaday uu yahay qofka ila aqal galay waa wax maskaxda ka weyn caadadu waa shay extra ah oo gabadhan markii si xun loo wareystay isku difaacday sida ay qabaan dadka u janjeera dhanka diinta islaamka markii laga soo tago ururada oo leeyahay arrimahan iyo jinsiga iyo galmood kalamaanaha waxay ugu magac dareen markii laga soo tago kuwa diinta u janjeero waxay yiraahdeen waa marmarsiyada ugu weyn ee gabadhan adeegsatay sababtoo waxay tiri aniga caadan qabay markii habeenka aqalgalkayga ninkayga la ii geenayay haddii aadan caado garanaynin waa dhiigga xaydka ayaan qabay gurigii ayaan tagay ee tiray ninkii laygu daray gurigiisa ayaan tagay anigu xilligaas waxay tiri dhiigga caadada ii joogtay diyaar ma u ahayn inaan habeenkaasi la jiifto ninka waa gabar muslimada ilaahaba ka mannacay ilaahay ayaaba ka mannacay in gabar caado qabto lala jiifto sow laakiin waxay u adeegsanaysaa ereygan marmarsiyood marka waxaa la yidhi waxay u adeegsanaysaa marmarsiyood ayay u qaadatay sababtoo ah haddii gabadhu muslim ay tahay oo aan muslimnimadeeda shaki ku jirin ninka guursadayna uu muslim yahay haddii ninkii lagu dhihi lahaa caada ii joogto maanta isagaaba wax ka dooneen laakiin waxay samaysay gabadhan waxay kula dhaqantay nidaamka gaalada oo ay tiri cawad diyaar ma u yihi iyo kelimaad u eg macnaha anigu xilligan damaaco in aniga adigu aan isla jiifano unbaan isla jiifanaynaa ninkii halkaa buu ka xanaaqay siday iyada sheegtay waxayna tiri waa uu id kufsaday weliba anigu caado qaba maalin dhaweyti soomaalidii dhexdeeda ayay ka jirtay arrin noocan oo kale oo gabar soomaaliyeed ay soo bandhigtay laakiin culimmada soomaaliyeed oo dhan ayaa ka hadleen kolley iyadu arrinkaasi waxaan filayaa in ay ka shallaysay laakiin inaan halkan ku soo celceliyo ma rabo kiiskan ayaan u sii laabaya marka gabadhan dhibaatada marka ay ugu dhacday ayay tiri ninka muddo kalaan sii qabnay okay ninka uu ku kufsaday gabare sanaa ninka uu ku kufsaday habeenka ugu horeysa adigoo dhiigga caadada ku jooga maalinta labaad maxaad ula joogtay maxaad ugu tagi weysay maxaad reerkaa ugu sheegi weysay waa la ii kufsaday u dhihi weysay maxaad kusoo beegay inaad dhaado xilligaa ayaa ninkayga anigoo caado qabo i kufsado maxaa kusoo beegay waxaa kusoo beegay haddeen ayay aragtay dad u ololeeyo arrimahan dad u ololeeyo inay la dagaalamaan arrimaha ku aadan galmoodka sharci darrada lamaanaha hadday aragtay xilligaas waxaan wuxuu lahaa wax basiid ayuuba lahaa haddeer markay aragtay adoo haddii waxaan aad usoo bandhigto aad caan ku noqonayso joornaalada lagugu soo qorayo tixgelin iyo qiimeyn iyo baasaboor iyo wax badan lagu siinayo ayay soo bandhigtay sow ma waxaa qaldanaa xilligaa wixii dhacay mise rabitaankeeda hadda ku aadan wixii 13 sano ama 20 sano ka hor dhacay arrimaha ugu badan carabtay adeegsanayaan waa kan laakiin waddanka masar ayaa haatan waxaa laga dhaqangeli rabaa maxkamad qaado dacwadaha galmoodka sharci darrada iyo lamaanaha nin naagtiisii u galmooday oo gabadhii ay leedahay anigu raalli kama ahayn ama wuu i kufsaday anoo raalli kahayn ayuu ii tagay maxkamada dacwadahaasi qaada ayaa masar laga dhaqangeliyey qaarkood way shaqeeyaan kuwo kalena hadda ayaa la xoojinayaa haddaba gabadhaada iyadoo raalli ahayn haddii aad u tagto xarig baa tahay waxaana lagugu cinqaabayaa cinqaab u dhiganta qof kufsaday gabar kale waddanka masaarida caasimadiisii magaalooyin kale iska jira arrimahanoo idil yaan ku dheeraanin muxuu ka dhigan yahay wuxuu ka dhigan yahay in lagu soo duulay diinta islaamka in lagu soo duulay diinta islaamka haddii ninkaaga aad ku tiraa walaalow anigu caawo daahir ma ihi nin islaama uu yahay isagaan damiirkiisa siinaya inuu kuu soo dhowaado laakiin haddii aad marmarsiyo u rabto hay-ada inay wax kugu caawiyaan oo wax kugu siiyaan aad u rabto oo diinta islaamkaba aad u khilaafayso in yaroo adduunyaa waa hol adiga kuu taala hanaa iyo sanaa iyo safaa iyo magacaagu uu yahay laakiin waxaan rabaa inaan halkan fariin uga faro dadka muslimiinta caalamka kuwooda iimaanka ku jiro ee dareensan waxa gaaladu ay wadaan gaaladu waxay u ololeynayaan waxyaaba aad u fara badan waxaa ka mid ah
dad isku jinsi ah inay isu galmoodaan ama isguursadaan, sida nin iyo nin inay isguursadaan, naag iyo naag inay isguursadaan, ayay u eloonayaan gaalada. Gaalada keliya ma ahane muslimiin aan iimaan lahayn iyaguna waa lagu soo biiriyey xoogaha dakhliga in la siiyey. Kiisaskaasi mar hore ayay soo bilaawdeen, laakiin gabar leh ninkayga i kufsaday muddooyinkii dambe ayuu cusbaa. Hadda masar haddii laga dhaqangeliyo si toosa baarlamaan iyo meel walba uu soo maro, Britana, Sacuudiga iyo Kuweyt iyo Imaaraadka Carabta iyo Baxrayn iyo Cumaan iyo Afrikada Muslimiinta sida Soomaaliya iyo Suudaanna waa laga dhaqangelinayaa. Ugu dambeynna waxay noqonaysaa wixii Islaamkii, sunnadii Nabi Maxamed, Qur-aankii lagu xusay in la yiraahdo waxba kama jiraano. Waxaa jira wixii laga dhaqangeliyey baarlamaanka oo ah in nin nin uu guursan karo gabar gabar ay guursan karto, ninka naagtiisa haddii iyadoo raalle ka ah inuu inta uu kufsi yahay lagu xukumayo wixii lagu xukumi lahaa ninkii naag kursado iyo waxyaabo lamid. Ugu dambeyn waxaan leeyahay, intii damiir lahow intaa ka dheeliya, gabadha muslimada ah ee diinta leh ee isticmaasho waxyaabahan foosha xun leh ee haatan olola loogu jiro si loogu gado dadka muslimiinta caalamka, waxay noqonaysaa inay raacsan tahay qoladaas almaru maca man axaba yowma alqiyaama. Yacni waxaa jiray xadiis ku dhigmay, aakhiro qof walba qofku uu jecel yahay unbaa lala soo saaraya, aakhiro qof walba qofku uu jecel yahay unbaa lala soo saarayaa. Muuqaalka inaan sii dheereeyo ma rabo, guwaabo iyo garnaqsi ayuu ahaa hadalkii ay gabadhaasi lahayd, waxaa ka keenay iyo xilligaasi waxa ay u soo bandhigayso 13 sano iyo 20 sano kadib ay u soo bandhigtay ayaan kaga hadlayay. Hadalkeygan kuma socon dadka luqadaha carabiga ku hadlaya carabta, wuxuu ku socday kuwa luqadda soomaaliga ku hadla ee halkan iga daabanayo. Oo qaarkoodba aad la socotiin in maalmihii dhoweyd wixii ay soo bandhigeen in uu same la yahay ama uu ka sii daran yahay markii loo eego soomaalida, maadaama 100% islaam ay yihiin, inuu ka sii daran yahay tan haatan markii loo eego masaarida oo ay ku jiraan dad diimo kala haysto, kristaan iyo waxyaabo la mid. Intaa ayaan muuqaalkan kusoo gabagabaynayaa. Dib intaynu mid lacayn barnaamijkan ama barnaamij noocaama kale ugu kulmi doono, samasamihii salaama ayaan idinkaga tegayaa. Wasalaamu alaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.